aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa bogaadiyey guddigii iyo qareenadii soomaaliya u qaabilsanaa difaaca badda soomaaliya oo xalay go'aan ay ka gaartay maxkamadda ICJ. Cali Cilmi Salaad. Ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa aaladda fogaan araggaha waxa uu kulan kula yeeshay wafdigii dowladda soomaaliya ku matalayay kiiska badda ee ICJ shalay go'aan ka soo saartay. Guddiga soomaaliya ku matalayay kiiskan badda ayaa ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyey go'aankii shalay ee maxkamadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed ayaa sheegay in Soomaaliya ay gaartay hadafkeedii ahaa in ay ku guuleysato kiiska badda. Dacwadda iyo xukunka sida uu isu dabayaal markaad u fiirsatid, boqolkiiba boqol Soomaaliya run ahaanti waa ku guuleysatay. Equidistant line-ka ayaa laga miiqay oo laga jeexay oo laba ah professional equidistant oo ka ay qaadatay maxkamaddu ah, laakiin ay ku samaysay adjustment wax yar. Boqol iyo markaa shan iyo labaatan kun oo mayl oo square ah ayaa marka haddii si kalena loo dhigo boqol iyo toban mayl ayaa koob iyo toban Kenya ay ka helaysaa, oo madaxa meel uun loogu geliyey si aanay wax maxkamaddu u bixisay serious cut off aanu u dhicin. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleybaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in iminka uu jiro xuduud badeed ee u dhexeeya labada dal Kenyana laga soo celiyey damaceedii ahaa qaadashada badda Soomaaliyeed. Keliya waxaan uun xaqiijinaynaa horta maanta inaan leenahay xuduud badeed caalami ah. This is waxa waaye waa wax aan weligeed aan dhicin waaye, xuduud badeed caalami ah oo annaga iyo Kenya noo yaalla oo caalamka dhan uu aqoonsan yahay oo maxkamadi soo saartay. Waa the biggest achievement oo aan gaarnay weeye. Waxaa weeye markii ay maxkamad ay tagtana waxa weeye arrintu kolley sidaad wax uuda rabtay uma wada helaysid, marka waa ku qanacsanahay runtii xukunkaas. Waxaa kuga noqonayaa oo keliya uun arrinta istraatiijiyada u baahan, runtii istraatiijiyad bay u baahan tahay sidii go'aankan uu dhaqangeli lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in guusha ee Soomaaliya ay ka gaartay kiiska badda ay wada gaareen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay wada joogaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay marka hore inaan soo dhoweyno go'aankii maxkamadda caalamiga ahaa ICJ, go'aan dhaxalgal ah oo taariikh galshay ayuu noqday. Waxaan kaloo rabaa inaan idin hambalyeeyo, maanta meesha aan joogno ma gaarnayn. Dadaal iyo karti iyo hufnaanta aad muujiseen aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay hambalyo. Halkan shacabka Soomaaliyeed uga sheego muddo ayay arintan la soo jihaadayeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaan hore u sheegay, gabadha iyo wiilka ku nool Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, dhammaan hawsha aad wadaan way u hangaltaagayeen, wayna sugayeen guushan. Marka guul hal gobol ama laba gobol ay leedahay maahane, waa guul ay leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. 80% maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa Soomaaliya u xukuntay murankii badda ee ka dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xalay waxa uu sheegay in dowladdiisa aysan aqoonsanayn go'aankii ka soo baxay maxkamadda, isaga oona intaasi ku daray in go'aankaasi uu sii xumeyn karo xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Garsoore Cabdiqawi oo ka tirsan maxkamadda ICJ ayaa ka soo horjeestay go'aankii ay maxkamadda ka qaadatay muranbadeedkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sikriim Maxamed Salaad ayaa ka waramaya. Kadib markii shalay magaalada Heeg ee dalkaasi hoolan lagu soo gebagabeeyey go'aankii ugu dambeeyey ee kiiska badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, ayna xukuntay maxkamadda ugu sarreysa qaramada midoobey, isla markaana ay Soomaaliya u xukuntay muranka xuduudda badda ee kala dhexeeyey Kenya, ayaa go'aankaasi waxaa ka hadlay oo qoraala ka soo saaray Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah Soomaali kana mid ah garsoorayaasha maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ, isagoo sheegay in Kenya la siiyey bad aysan lahayn. Waxa uu tilmaamay in go'aankii ka soo baxay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ee qalloocinta ay maxkamaddu ku samaysay xariiqintii toosneed ay u xukuntay Soomaaliya isla markaana xuduud badeed lagu siiyey dowladda Kenya aysan sharci ahayn, ayna tahay mid ay maxkamaddu ku hareer martay sharciyadeedii iyo go'aanno mar hore ay soo saartay. Sida uu qoraalkiisa ku sheegay garsoore Cabdiqawi, waxa uu sheegay inaysan cadaalad iyo sharci ahayn in Kenya ay maxkamaddu siiso xuduud badeeda. Cabdiqawi Axmed Yuusuf ayaa maxkamadda ku diiday sida ay u jeexday xariiqda cusub, sidoo kale waxa uu diiday sigibtirka ay samaysay maxkamaddu iyo weliba sida ay u jeexday xariiqda kala qaybisa qaybta S iyo qalfaf qaaradeedka. Dowladda Kenya ayaa hore maxkamadda ICJ ugu eedeysay inaysan dhexdhexaad ka ahayn
أرنت الدعوة ضد وحينة المامتي إن إنسان أقبلي دون حكم كمحكمة عدالة دون ICJ مدحوينا هذا الكاسي كين يأهور كينياتا ياك سهر جيستي حكم كمحكمة عالمي جاء ICJ uhura kenyata ayaa ka digay in go'aanka ka soo baxay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay inta badan abadi lagu maransanaa ay ku siisay Soomaaliya ay waxyeeleyn doonto xiriirkii ka dhaxeeyay labada dal madaxda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee soo dhaweeyay go'aanka ay maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ ay ka gaartay murankii u dhaxeeyay dawladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadanaa dhanka badda madaxweynaha madaxweynadkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo ayaa sheegay in go'aanka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ICJ ee ku saabsanaa muranka badde ee Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid cadaalad ah shir looga hadlay sidii loo raadin lahaa hantida dadkii laga soo barakiciyay laascaanood ayaa ka dhacay magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland Saciid Xasan Faarax ayaa Garoobe ka soo waramay Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa shir gudoomiyay kulan ay ka soo qayb galeen xubna ka socday Puntland iyo Koonfur Galbeed oo ay kaga wada hadlayeen sidii loo baadi goobi lahaa hantida ka maqan dadkii laascaanood laga soo musaafiriyay oo lagu qabtay magaalada Garoowe shirkan oo ay sidoo kale ka soo qayb galeen ismo iyo ganacsato ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanada Puntland ayaa looga hadlay in la sameeyo qiimeyn lagu ogaanayo hantida maqan inta ay leegtahay iyo sidii ay u helayeen ganacsatadii laga soo barakiciyay hantidooda arintaasi ayaa la sheegay in lala kaashan doono dadka reer laascaanood ee waxgaradka markii uu kulankaasi soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay Sultan Sayid Cali Ibrahim oo ka mid ah ismada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanada Puntland shirkeena wuxuu ahaa wuxuu ku saabsanaa arrimihii ka dhacay magaalada Laascaanood waxa shirka lagu falanqeeyay sidii loo heli lahaa ganacsatadii la soo dhibaatay ama laga soo qafaalay magaalada Laascaanood hantidoodii shirka waxa maanta wada joogay qayb ka mid ah golaha wasiirada Puntland iyo qayb ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya guddi ay soo magacaabeen ganacsatada reer Laascaanood reer Koonfur Galbeed oo laga soo dhibaatay magaalada Laascaanood ismada dhaqanka oo anaga aan ka mid ahayn waxaa la isla gartay ama labada guddi waxaa la isla gartay ama la isla meel dhigay tirada iyo in la soo diyaariyo documents ka hadlaya dhammaan guud ahaan ganacsatada reer Koonfur Galbeed hantida ku taalay magaalada Laascaanood in ay iyagu dib isku noqdaan oo soo diyaariyaan documents dhammaystiran oo runtii lagu duuli karo ama wax lagu doono kadib waxaa la isla gartay in guddi isma iyo culimaadiina loo saaro dabadeedna laga soo jawaabo hantidaas waxaana meesha goobta lagu sheegay ama lagu cadeeyay inay jireen dadka kambaniyada qayb ka mid ah inay share yihiin dadku ay share la ahaayeen ama shirkad ay leeyihiin dadka citizenka magaalada Laascaanood degan halka inta kalena intooda badan ay dad shakhsiyaad ah u lahaayeen intaas oo dhan waxaa lagu soo ururiyay la isla gartay markii hore in qoraal saxan oo documents oo saxan la helo marka labaadna loo magacaabi doono guddi isku dhafa ilaahay idinkiisa arintii saasan maanta shirkii noogu soo gabagabowey waxaan rajaynayaa ilaahay idinkiisa dadka wanaagsan oo degan magaalada Laascaanood oqaasha garaadada ismada iyo ganacsatada iyo muxsiniintuba in ay ilaaliyaan hantida dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ahaa walaalahooda ahaa meesha laga soo raafay hantidooda in lagu gaari doono ilaahay idinkii hantidaasna boqolkiiba boqol la heli doono waxaan kaloo xusuusinayaa uma u sheegayaa dadba maalmahan dambe waxay lahaayeen maadaama uusan ganacsigu xuduud lahayn in ay dad kale oo hantidoodii u xaqal taagay ma rabno anigu in si qaldan wax ka doono ma rabno in dhibaato dhacdo waxaa la doonayaa in wixii dhacay way ay dhaceen laakiin habka ugu fiican ama ugu wanaagsan wax loo doono ilaahay idinkii waan la heli doonaa tan kale waxaa jirta dadkii reer Laascaanood oo reer reer ciir gaabo oo iyagana soo cabanayay saaka ilaahay idinkiis wax ka sakheer bay ku dhamaan doonaan waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliland Muuse Biixi waxaan leeyahay mudan madaxweyne Soomaali waxa dhex taala haddii ka horna waa sheegnay siyaasaduna waa dareensanahay waxyaabaha jirana waa ognahay
لكن وح كسته وح نقول يا وح قرن أو هستوريا تاريخ بجرايان tan iyo markii ay magaalada Garoowso gaareen waqtigii ka yimid koonfur galbeed ee u yimid xaaladda qiimeynta dadkii laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadanayeen maamulka Puntland sidoo kale waxa la sheegay in gudi loo magacaabi doono dadka hantidoodu kaga maqan tahay magaalada Laascaanood Saciid Xasan Faarax ka yeenan wararka Puntland taliyaha qaybta dowladnimada ee military Soomaaliya ayaa beeniyay in ciidamo ka tirsan qaybtaasi ay ku wada dagaalameen degmada Kaaraan ee gobolkaani Banaadir taliyaha qaybta 72aad ee militeriga Soomaaliya Jarnaal Ahmed Maxamed Cali Sowtredisho oo maanta urbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii ku dagaalamay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ka tirsanayeen qaybta 72aad ee ka howlgasha deegaanada Hirshabeelle taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qaybta 72aad ay ku sugan yihiin xirooyinkoodii isla markaana ay ku lug lahayn dagaalada ka dhacay degmada Kaaraan isagoona sheegay in gaadiidka ciidamadaasi ku dagaalamayaan ay xitaa ahaayeen gaadiidka qaybta 72aad lagana been sheegay taliska qaybta sidoo ciidamada qaybta 72aad waxay degan yihiin Hirshabeelle ay ka shaqeeyaan ee kama shaqeeyaan gobolka Banaadir ciidamada qaybta 72aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan ciidan ugu wata gaadiid iyo astaan dad kale leeyihiin ee waxay wataan astaanti qaranka xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo macanku yiraahdaa ay cid walba waadac u taqaano dadka ku dagaalamaya magmada Kaaraan iyo agagaarkeeda ee adana macanku yiraahdaa dadka mas'uuliyiinta hadlaya ay ku sheegayaan ciidanka qaybta 72aad waxaan maanta u cadeynayaa ciidanka qaybta 72aad waxay ku jiraan howlgalo waxay baacsanayaan cadawga Al-Shabaab waxay la dagaalamayaan hargagixisada kale ee burcada ah ee dadka shacabka ee safarka ku dhibaateeya wadooyinka sida wadada u dhaxeysa Cilcade ilaa iyo Macankuraada Cadale waxay Macankuraada la dagaalamayaan oo ay dagaal uga jiraan deegaanada u dhaxeeya Xaaj Cali ilaa iyo Biicade waxa la sheegayo oo maalin walba la leeyahay qaybta 72aad waxa jira danless in the trail oo cid walba ay ogtahay waxa jira ciidamo dirayska ciidanka wata gaadiidkuna ku buufsan yahay astaanta macanku yiraahdo ciidanka xogta dalka Soomaaliya qaybta 72aad aan ka tirsaneyn magaalada Xamarna dhex orda taasna waxa loo baahan yahay horena taliyaha xogta dalka Soomaaliyeed uu sheegay gaadiidka noocaas in wax laga qabto ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed shaqo kuma laha dagaalada ka socda Xamar taada kala gobolka Banaadir maamul uu leeyahay maamulkaas oo u hayna sharaf iyo ixtiraam badan mana ahan inaan maxanku raada anagu aan ciidankaas iyo maamulkaas aan dhibaateynayn qaybta 72aad xadgudub ma qaadanayso sidoo kale waxa uu maamulka gobolka Banaadir ugu baaqay taliyaha inay u sameeyaan suudeen degmooyinka khilaafka u dhaxeeya gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa deegaanada iyo degmooyinka xuduudaha qaarkood isku heesta waa inay kala saaraan ma ahan in maxanku raada in si kale wax loo dhigo annaga waxaan leenahay ixtiraam badan u hayna maamulka gobolka Banaadir waxaan leenahay ciidanka qaybta 72aad shaqo kuma laha waxa meelaha lagu wada si siyaasiyan si maamul si ciidanimo wax looga qabto maalin walba in dusha laga salsalaaxo qaybta 72aad waa ayna la yiraado wax loo jeedo in ay qodan yihiin ilaa ay dhudhumo ka sii dheer in macanku yiraahdo maalo waldusha laga salsalaxma waxaan leenahay ciidanka qaybta 72aad waxay ka shaqeeyeen Cilcade ilaa iyo dhulka aad aragtaan ilaa Cilbaraf ilaa macanku yiraahdo meesha la yiraahdo isbaarooyinka iyo shacabka lagu dhibaayay maanta dalku dhulku waa nadiif safarku si nabad ah ku maraa Kaaraan iyo waxa ka socdaana shaqo kuma laha qaybta 72aad waxaan codsanaynaa in magaca qaybta 72aad iyo magaca ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed dadka dhibaateynaya ee maxanku yiraahdo aad ku tilmaamaysaan inaysan ahayn aan idin cadeynayna waxaan leenahay korneel walba iyo sarkaal walba oo ciidanka xoogga ka dalka Soomaaliyeed ka tirsan wuxuu ku abtirsadaa meel urur guuto qayb intaas uu ku abtirsan marka laga soo togo hadalka taliyaha qaybta 72aad ee militeriga Soomaaliya ayaa waxaa xusud mudan in saraakiishi hoggaaminaysay ciidamadii ku dagaalamay degmada Kaaraan ay ka tirsan yihiin qaybta 72aad kaashan la sareysan ee Cabdulle waa taliyaha guutada afraad ee qaybta 72aad halka gaashaan la sare Ismaan Xaadoole uu ka tirsan yahay saraakiisha qaybtaasi madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe ayaa sheegay in deegaan ka tirsan maamulkiisa lagu dhimanayo abaaro iyo cudurro aan la aqoon waxa ay yihiin Cabdi Majid Abbas Aadan ayaa warkan nooga soo diray Kismaayo
مدحوينها دولد قبلية كجوبة لان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبة أيا شيغي إن أبارو إيو حنونا أن لقرنين أي كجران قيبوكا ميدا دولد قبلية كجوبة لان كواس ودباتكو هيا حول دقاتة دا إيو بير ليدا قيبو بدن أو كميدا ديگان دا جوبة لان تاس أو قطركو هي نولاش داد بدن أو كميدا بولشد ديگان كا مدحوينها أيا تلمامي إن أبارا ها كجرا قيبوكا ميدا جوبة لان أيهين كوا أباهن أقر مد عالم يهي إيو قرقار دك دقاهي أو أي هلان داد كتب عليسان dina kale madaxweynuhu waxa ugu baaqay dhamaan hay'adaha gargaarka cid walba oo taageero ka geysan karta dhibaatada taagan in ay tahay hadda xilligan tan ugu haboon ee gurmad degdeg ah ee loo baahan yahay sida uu hadalka u dhigay ugu dambeyntii madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Madobe ayaa sheegay in wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee Jubaland ay wado dadaallo wax looga qabanayo xaaladda hadda taagan isla markaana qiimeynta ilaa iyo hadda ay sameeyeen ay muujinayso in loo baahan yahay gargaar عالم ياه وح لغا غبتو سامين تا أبارها جرا اينا حلقان جيسان ايان انت بدن حلقان أبارها كجرا قيبو بدن او كميدا قبل كجو بدن حي ايان لسو ورين ايا اند ديو بدن ايساقا سو براكعين كوا سو ساعده اينو كسو قدبني غاري ديگان ندا قوقاني افمدو ايو دوبلي او يغو كترسان قبل كجو بدن حوسو وحانا حالكا سي كجرا نباتو ين لمده حالكا ايكا سو براكعين او اه اينا ايغونا أبارو دارن اي كجران حالكا سي إلا إيو حد ما جرتو غرغار سر رسمي أو لو غار سيادتك أي أباروهو ساميين وحانا جرتا بلانقاديو أي ساميين هاي أداها كهول غلا ديگان ند جوبلان إيو مامولك جوبلان أو إياغو شيغي إن غرغار دك دك هاي غار سين دونان داتك أي أباروهو ساميين ولو قيب كميدا حلقان ديگان ند أباراها أي كجران أي مامولان دك اللمي ياشا الشباب عبد المجيد عباس آدن فانتاستيك كيانين كسمايو waxaad dhigaysanaysaan warka habeenayda cada kulmiye markan dibadda madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa in uu aqalka cad kula kulmo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden Uhuru ayaa booqasho labo maalmood ah ku jooga Mareykanka Kenyatta ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horeeyay ee Afrikaan ah oo la kulma Joe Biden tan iyo markii xilka loo caleemo saaray afayeen u hadlay aqalka cad ayaa sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo saameynta isbeddelada cimilada Mareykanka ayaa Kenya u arka saaxiib muhiim u ah marka ay timaado la dagaalanka argagixisada gobolka